wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug oo ka mid a wasaaradaha ugu shaqada badan galmudug ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay gaadiid loogu talagalay horumarinta waxbarashada dugsiyada dowlad goboleedka galmudug. gaadiidkan oo ku yimid barnaamijka iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ayaa waxa uu soo maray hay-adda KEER, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda wareejinta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug Axmeddaaq Cabdi Falko, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hantidhowrka guud ee galmudug. Xareed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda KEER ayaa ugu horreyn ka warbixiyey gawaaridan iyo qorshaha loogu talagalay, isagoo tilmaamay in gaadiidkan uu ku yimid baahi hore wasaaradda waxbarashada galmudug ay u soo gudbiday. Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan ku wareejino gaadiid laba ah, kuwaasoo loogu talagalay kormeerka waxbarashada galmudug. Gaadiidkaas oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada galmudug waxay ka shaqayn doonaan dhammaan deegaanada galmudug ilaa iyo 138 iskuul oo haddan u diiwaangashan, taasoo noqon doonto steepkii ugu horreeyay ee dhanka waxbarashada wax badan ka qaban doono. Barnaamijkaas aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug Axmeddaaq Cabdi Falko ayaa ka mahadceliyey gawaaridan, waxaana uu tilmaamay in dadaalka waxbarashada galmudug ee lagu kordhinayo in sare loo qaado waxbarashada ay qayb ka qaadan doonaan gaadiidkan. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne, runtii mashruucan laga gadayay baabuurkan wuxuu ahaa mashruuca GB-ga oo sanduuqa GB-ga uu bixinayay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo EU-da oo runtii safiirku dardaaran iyo xamar uu noogu sameeyey in baabuurtan si noogu soo gaari lahaayeen. Hay-adda KEER runtii iyadana inay halkan keento mas-uuliyaddeeda lahaydna ay u mahadcelinaa runtii sida wanaagsan ay gacanteena ugu soo sameen. Mudane madaxweyne, baabuurtaana waa runtii waa baabuur oo dowladdu ay leedahay, khaasatan waxbarashadu ay leedahay, haddii ilaah yiraahdo loona adeegsan doono howlaha waxbarashada. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid oo gaadiidkan munaasabadda lagu wareejinayay ka hadlay ayaa waxa uu mahadcelin ballaaran u jeediyey barnaamijkan iskaashiga horumarinta waxbarashada oo gacan weyn ka geysanaya horumarinta waxbarashada dowlad goboleedka galmudug, isagoo tilmaamay in suuragalnimada gaadiidkan in la keena ay qayb weyn ka sii qaadan doono in lagu dadaalo horumarinta waxbarashada iskuulaadka galmudug. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii soo qabtay shaqo taariikhdu ay xusi doonto. Wasaaradda waxbarashada qiimeyn aan ku sameynay waa wasaaradda ugu dhisan, wasaaradda ugu qiimaha badan, wasaaradda ugu aaminka badan wasaaradaha galmudug iyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexda wasaaradeed ee maanta la dhihi karo wasaaradaha galmudug way ka dhisan yihiin, waa saddexda wasaaraduba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa mas-uuliyiintii heerkaas soo gaarsiiyey, gaar ahaan wasiirkeena qaaliga ah oo run ahaantii galmudug ay abaal marin doonto markii xilwareejintu ay imaanayso ilaahay haddii yiraahdo, sababtoo ah shaqada uu galmudug kasoo qabtay waa shaqo lagu faani karo xaqiiqdii. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa tiimkan sharafta badan ee kusoo garabsiiyey guusha wasaaraddan ay gaartay. Waxaan si rasmi ah hadda ula wareegaynaa laba gaadiid ah oo nooca Toyotada ah loogu talagalay wasaaradda waxbarashada inay mataqaanaa ku shaqeyso oo ay mataqaana isgaarsiin ahaan gobollada ugu shaqeyso. Gawaaridan ay maanta wareejisay hay-adda KEER ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu horreeyay ee wasaaradda waxbarashada galmudug ay hesho, waxaana gaadiidkan adeegsan doona howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada galmudug, kuwaasi oo kaalin weyn ay ka qaadan doonaan in lagu kormeero ilaa iyo 138 xarumood oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ee u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada galmudug. Cabdullaahi Warsamo, Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.